Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wasiir ka tirsan golaha xukuumadda xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada isimo maamulka gobolka Sanaag gandegmada Badhan shacab iyo masuuliyiin kale ayaa magaalada Badhan kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyay Allaah u naxariistay marxuum xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dahar oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo shalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada u dhaxaysa Badhan iyo Ceel Daahir. Gudoomiyaha ayaa salaatul janaasada iyo aaska ka dib u duceeyay marxuumka oo ahaa mudane dalka iyo dadka u soo shaqeeyay muddo dheerna ka mid ahaa howlwadeenada golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddana ahaa xildhibaan iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada dowladda Puntland. Shacabweynaha reer Puntland, khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay marxuum. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timi shalay Eedo Raxma Ciise Ramaadi oo shalay ku geeriyootay Badhan, xalina lagu aasay magaalada Badhan. Eedo Raxma waxay ahayd xildhibaanka hooyadii, xildhibaanku shalay wuxuu u soo safray si uu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii. Ma soo gaadhin ilaahay kuma simine intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii alle u timi oo saacaddiisa waxay ku hakayd midi kale inaanu soo dhaafin. Ilaah u naxariisto anaga ka nimid magaalada Garoowe dhammaan intii ilaah xalay nala soo hadlaysay oo isna ugu horeeyay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isna yidhi tacsi iga gaarsi fariin qaan weeye iyo in kale oo Badhan oo aanan magacyadu halkan ka tirin karin iyagana dhammaantood tacsidaas aanu ka sidnaa. Walaalayaal, dhammaanteen wada dhimaynaa halkan ayna huran tacsidan igu xigtay ee aan halkan imi waxay ahayd geeridii Allaah yarxamu Garaad Cabdilaahi Ciid. Saasaynu inaguna u wada soconnaa dhammaanteen intayna halkan joogta aan iswada cafino marxuumkana aan u ducayno Ilaahay isagana meel wanaagsan ha geeyo qisadii isagiina ha la cafiyo dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka tegey ha ku samraan geer xanuun kulul bay ahayd hooyadii iyo isaga oo labadiiba israacay oo saacado yar una ay u dhaxaysay aaskooda laakiin Ilaahay baa qadiray qadarta Rabbina qofkii ku samra ayaa khayr badan hela halu ayagana waxaanu aan faraynaa oo aan leenahay ku samra walaalayaal Ilaahay baa caynka qadiray marxuumkuna meel wanaagsan buu tegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.